waxaan maleynayaa madaxweynaha qaranka Soomaaliya oo aan leeyahay wuxuu magacaabay shaqsi ku habboon oo muddadii hore uu joogay dalka ku soo rogay waxa la yiraahdo isxilqaan hal doolar dalka ku dhiso shaqooyin badan ka qabtay runtii guddoomiyahana waan u hambalyeynayaa waxaan leeyahay allah kuu fududeeyo xil qofkii soo qabtay baa garanaya dhibaatada iyo rafaadka uu leeyahay bilowgii horeo lagu magacaabay waad aragtay in dad badani kugu dheggan yihiin oo leeyahay annagaa iska leh madaxweynahana waxaan leeyahay de annagaa iskale ma taale yaa wax qaban karaa ku dooratay annaga haddaan nahay shacabka gobolka midu ku nool gobolka banaadirna waxaan leenahay wax badan baa qabatay waayo annaga caruurteeda ku nool dadkeeda ku nool waxqabadkiisi iyo waddooyinkii furnaa iyo sidii waddanku isu dhex marayay baan runtii aad baan uga mahadcelinaynaa waxaan rajaynayaa inuu heli doono ama uu samayn doono dad la jaanqaada oo heer degmo iyo heer gobol ah waayo qofkaasoo horjeeda ama dhibaato sii abuuraya shaqo lagama wadi karo waxaan kula talinayaa horta bal inuu ka fekero heer degmo iyo heer gobolba yaa wax qaban kara yaa fekerkaaga hirgelin kara yaa ummaddu jeceshahay taas inuu ka fekero rabaa tal ahaanna waxaan siin lahaa amniga gobolka banaadir madaxii ugu sarreeyaada madaxweynihii gobolka tahay mar haddaa madaxweynihii gobolka tahayna waxaa la rabaa in waa soo beriya aad heshid warbixinta gobolka heer degmo heer xaafad mid walba inaad ka heshid dee waa rabaa inay isku xiran yihiin fallarka iyo xaafadda iyo degmada iyo saldhigga iyo qaybta iyo adiguna isku xiran tihiin intaas haddii la sameeyo guddiga amniga gobolka ama guddiga amniga heer degmo ah ee isku xirkaa la sameeyo waxaan qabaa wax badan baa iska bedelay anugu hadda gobolka midug baan oo laba maamul ah baani iyo saaxiibkaysan yar ka shaqaynaynay wax badan baana laga qabtay oo cid walba way fahmaysaa haddaan isku xir jirin labada maamul ah oo amni iyo shacab aysan isku xirnayn oo aan hogaaminaynay aniga saaxiibkaysan yaro aana fekerkaas aan la abuurin dadka al-shabaabkaa la qabtay iyo khamriga la qabanayo iyo magaalada socodkeeda midna ma hirgasheen waxaanu samaynay guddi amni waxaanu samaynay whatsapp gooniya in daqiiqad dad la kala warqaato whatsappkaas lagu kala warqaato waxaan kula talinayaa marka madaxweynaha gobolka banaadir markaan leeyahay madaxweynaha gobolka banaadir oo guddoomiyaha gobolka banaadir mastar madaale inuu ka fiirsado dadka la shaqaynaya inuu sameeyo tasiilaad badan oo isbeddel ah waan rajaynayaa taladaas inuu qaadan doono waayo meydka haddaan la bixin karin oo magaaladii ay kala xiran tahay dhibaato badan weeye waxaan kaloo kula talin lahaa hal shay oo aan runtii anna ii dhibay ummaddana dhibaa jira baabuurtan aan balaasta ah ee iska qaylinaysa asagoon dhaawac wadin waxba wadin iska qaylinaya qof jirin baa jira oo dhiikar qaba waa soo baraar wuxuu leeyay maxaa dhacay buu leeyay shoog buu qaadayaa inaan awaamiir lagu soo rogaa jificnaan lahaa waana ku hambalaynayaa kuwa ku dheganna waxaan leeyahay xasan sheekh tumjilee cabdidinina dadkii dadka qalanayey dadka gowracayay baa idin magacaabo finishii dadkaa idin magacaabo kabayna hadlin maanta inaad ka hadashiin xaq uma lihdiin xaq uma lihdiin nin waxaa la magacaabay deegaanka u dhashay inaad odayaal inta yimaadaan xaq uma lihdiin haddana aad tilaadiin ra-iisul wasaaruhu muxuu ka yahay iyo wasiirka arrimaha gudaha maxaa ka qusay aad tilaadiin maaha wasiirka arrimaha gudaha waa wasiirka arrimaha gudaha soomaaliya inaad ku dhegtid odagii xala hadlayo kaeto waa arrintaas anugu waxaan u arkaa wax khaldan waxaan u hambalaynayaa madaxweynaha qaranka Soomaaliya oo aan leeyahay wuxuu magacaabay shaqsi ku habboon oo muddadii hore uu joogay dalka ku soo rogay waxaa la yiraahdo isxilqaan hal doolar dalka ku dhiso shaqooyin badanna ka qabtay runtii guddoomiyahana waan u hambalyeynayaa waxaan leeyahay allah kuu fududeeyo xil qofkii soo qabtay baa garanaya dhibaatada iyo rafaadka uu leeyahay bilowgii horeo lagu magacaabay waad aragtay in dad badani kugu dheggan yihiin oo leeyahay annagaa iska leh madaxweynahana waxaan leeyahay de annagaa iskale ma taale yaa wax qaban karaa ku dooratay annaga haddaan nahay shacabka gobolka midu ku nool gobolka banaadirna waxaan leenahay wax badan baa qabatay waayo annaga caruurteeda ku nool dadkeeda ku nool waxqabadkiisi iyo waddooyinkii furnaa iyo sidii waddanku isu dhex marayay baan runtii aad baan uga mahadcelinaynaa
waxaan rajaynayaa inuu heli doono ama uu samayn doono dad la jaanqaada oo heer degmo iyo heer gobol ah, waayo qofkaasoo horjeeda ama dhibaato sii abuuraya shaqo lagama wadi karo. Waxaan kula talinayaa horta bal inuu ka fekero heer degmo iyo heer gobolba, yaa wax qaban kara, yaa fekerkaaga hirgelin kara, yaa ummaddu jeceshahay, taas inuu ka fekero rabaa. Tal ahaanna waxaan siin lahaa amniga gobolka Banaadir, madaxii ugu sarreeyaada madaxweynihii gobolka tahay, mar haddaa madaxweynihii gobolka tahayna waxaa la rabaa in waa soo beri aad heshid warbixinta gobolka, heer degmo, heer xaafad, mid walba inaad ka heshid. Dee waa rabaa inay isku xiran yihiin fallarka iyo xaafadda iyo degmada iyo saldhigga iyo qaybta iyo adiguna isku xiran tihiin. Intaas haddii la sameeyo guddiga amniga gobolka ama guddiga amniga heer degmo ah ee isku xirkaa la sameeyo, waxaan qabaa wax badan baa iska bedelay. Anigu hadda gobolka midug baan oo laba maamul ah baan iyo saaxiibkaysan yar ka shaqaynaynay, wax badan baan laga qabtay oo cid walba way fahmaysaa. Haddaan isku xir jirin labada maamul ah oo amni iyo shacab aysan isku xirnayn oo aan hogaaminaynay aniga saaxiibkaysan yaro, aana fikirkaas aan la abuurin dadka al-shabaabka la qabtay iyo khamriga la qabanayo iyo magaalada Socodka midna ma hirgashay. Waxaanu samaynay guddi amni, waxaanu samaynay WhatsApp gooni ah in daqiiqad la kala warqaato, WhatsAppkaas lagu kala warqaato. Waxaan kula talinayaa marka madaxweynaha gobolka Banaadir, markaan leeyahay madaxweynaha gobolka Banaadir oo guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mr. Madaale, inuu ka fiirsado dadka la shaqaynaya, inuu sameeyo tasiilaad badan oo isbeddel ah. Waxaan rajaynayaa taladaas inuu qaadan doono, waayo meydka haddaan la bixin karin oo magaaladii ay ka xiran tahay dhibaato badan weeye. Waxaan kaloo kula talin lahaa hal shay oo aan runtii anna ii dhibay ummaddana dhibaa jira: baabuurtan aan balaasta ah ee iska qaylinaysa asagoon dhaawac wadin waxba wadin iska qaylinaya, qof jirin baa jira oo dhiikar qaba, waa soo baraarugaa wuxuu leeyahy maxaa dhacay buu leeyahy, shoog buu qaadayaa. Inaan awaamiir lagu soo rogaaji ficnaan lahaa, waana ku hambalaynayaa. Kuwa ku dheganna waxaan leeyahay Xasan Sheekh Tumjile Cabdadinina, dadkii dadka qalanayay dadka gowracayay baa idin magacaabo finishii dadkaa idin magacaabo kabayna hadlin. Maanta inaad ka hadashiin xaq uma lihdiin, xaq uma lihdiin. Nin waxaa la magacaabay deegaanka u dhashay, inaad odayaal inta yimaadaan xaq uma lihdiin. Haddana aad tilaadiin ra-iisul wasaaru muxuu ka yahay iyo wasiirka arrimaha gudaha maxaa ka qusay aad tilaadiin? Maaha wasiirka arrimaha gudaha, waa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Inaad ku dhegtid oogay xala hadlayo kato waa arrintaas anugu waxaan u arkaa wax khaldan. Waxaan u hambalaynayaa madaxweynaha qaranka Soomaaliya oo aan leeyahay wuxuu magacaabay shaqsi ku habboon oo muddadii hore uu joogay dalka ku soo rogay, waxaa leeyahay isxilqaam hal doolar dalkaa ku dhiso, shaqooyin badanna ka qabtay. Runtii guddoomiyahana waa u hambalaynayaa, waxaan leeyahay allah kuu fududeeyo. Xil qofkii soo qabtay baa garanaya dhibaatada iyo rafaadka uu leeyahay. Bilowgii horeo lagu magacaabay waad aragtay in dad badani kugu dheggan yihiin oo leeyahay annagaa iska leh madaxweynahana. Waxaan leeyahay annagaa iskale ma taale, yaa wax qaban karaa ku dooratay? Annaga daan nahay shacabka gobolka midug ku nool gobolka Banaadirna, waxaan leenahay wax badan baa qabatay, waayo annaga carruurteeda ku nool, dadkeeda ku nool, waxqabadkiisi iyo wadooyinkii furnaa iyo sidii waddanku isu dhex marayay baan runtii aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynayaa inuu heli doono ama uu samayn doono dad la jaanqaada oo heer degmo iyo heer gobol ah, waayo qofkaasoo horjeeda ama dhibaato sii abuuraya shaqo lagama wadi karo. Waxaan kula talinayaa horta bal inuu ka fekero heer degmo iyo heer gobolba, yaa wax qaban kara, yaa fekerkaaga hirgelin kara, yaa ummaddu jeceshahay, taas inuu ka fekero rabaa. Tal ahaanna waxaan siin lahaa amniga gobolka Banaadir, madaxii ugu sarreeyaada madaxweynihii gobolka tahay, mar haddaa madaxweynihii gobolka tahayna waxaa la rabaa in waa soo beri aad heshid warbixinta gobolka, heer degmo, heer xaafad, mid walba inaad ka heshid. Dee waa rabaa inay isku xiran yihiin fallarka iyo xaafadda iyo degmada iyo saldhigga iyo qaybta iyo adiguna isku xiran tihiin. Intaas haddii la sameeyo guddiga amniga gobolka ama guddiga amniga heer degmo ah ee isku xirkaa la sameeyo, waxaan qabaa
wax badan baa iska bedelay. Anigu hadda gobolka Midug baan oo laba maamul ah baan iyo saaxiibkiisan yar ka shaqeynaynay. Wax badan baan laga qabtay oo cid walba way fahmaysaa. Haddaan isku xir jirin labada maamul ah oo amni iyo shacab aysan isku xirnayn, waan hogaaminaynay aniga saaxiibkiisan yar. Aanan fikirkaas aan la abuurin dadka Al-Shabaabka la qabtay iyo khamriga la qabanayo iyo magaalada Socodka midna ma hirgashay. Waxaanu samaynay guddi amni, waxaanu samaynay WhatsApp gooni ah in daqiiqad la kala warqaato, WhatsAppkaas lagu kala warqaato. Waxaan kula talinayaa marka madaxweynaha gobolka Banaadir, waxaan leeyahay madaxweynaha gobolka Banaadir oo guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mr. Madaale, inuu ka fiirsado dadka la shaqeynaya, inuu sameeyo tasiilaad badan oo isbeddel ah. Waxaan rajaynayaa taladaas inuu qaadan doono, waayo meydka haddaan la bixin karin oo magaaladii ay ka xiran tahay dhibaato badan weeye. Waxaan kaloo kula talinayaa hal shay oo aan runtii anna ii dhibay ummaddana dhibaa jira. Baabuurtan aan balaasta ah ee iska qaylinaysa asagoon dhaawac wadin waxba wadin iska qaylinaya, qof jirin baa jira oo dhiikar qaba waa soo baraarugay, wuxuu leey maxaa dhacay buu leeyay, shoog buu qaadayaa. Inaan awaamiir lagu soo rogaaji ficnaan lahaa, waana ku hambalaynayaa. Kuwa ku dhaganna waxaan leeyahay Xasan Sheekh Tumjilee Cabdadinina, dadkii dadka qalanayay dadka gowracayay baa idin magacaabo finishii dadkaa idin magacaabo kabayna hadlin. Maanta inaad ka hadashiin xaq uma lihdiin, xaq uma lihdiin. Nin waxaa la magacaabay deegaanka u dhashay, inaad odayaal inta yimaadaan xaq uma lihdiin. Haddana aad tilaadiin ra-iisul wasaaru muxuu ka yahay iyo wasiirka arrimaha gudaha maxaa ka qosay tilaadiin maaha. Wasiirka arrimaha gudaha waa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Inaad ku dhegtid oogay xala hadlayo kato waa arrintaas anugu waxaan u arkaa wax khaldan.